ومالينيما اسنينا تاريخ دوني اكو بيغنتا تدوبة بيش سبتمبر سنة دلبوكو نيلاباتنكا كسو دبادة ورك شبكة دا سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا ميديا سيهايا وزيرك بترول كي معدنة حكومة الصومالية عبد الرشيد محمد أحمد أيا قادي تلاوث إذا حد كنا قطيع وكدوني إن هيئة بترول الصومالية إدبان لما قعابي وحوس كينا حفيز بيسا وزيرك أيا كودي بيشان سبتمبر مقعابي مدح حرير كي ورباعين تي وزارة بترول كي معدنة وحالا يابلي إن وحلقا سي أمقا عابي قبر ودالي أولوغو مقعابي الصومية عبد الرشيد محمد إس المركان وأمري إن دمان حرير دا وزارة إيا قدي بترول كا أي إيضا ما مشو أو إي سومران arintan ayaa timid kadib markii uu howlgal gudoomiyaha gudiga petrolka Soomaaliya Ibrahim Cali Hussein isla markaana xiriir caalami ah uu la sameeyay shirkado iyo hay'ado kulug leh arimaha shidaalka iyo qandaraasyada lagu beecinayo xirmooyinka laga baaray shidaalka oo la bilaabay bishii Agoost ee sanadkan 2020 taasoo keentay inuu wasiirka ku dhaqaaqay talaabadan oo uu doonayo inuu kontrolo dhaqdhaqaaqa hay'adasi xogta ay heshay shabakada sirta media ayaa sheegaysa in ay fadhiixad ka dhalatay talaabada uu qaaday wasiirka siyaasiyaha wasaaradda petrolka kadibna ay soo fargeliyeen madaxda sare ee federaalka oo ka hor yimid arintani waxaana lagu qasbay inuu ka noqdo magacaawis iyo amarka uu soo saaray wasiir Cabdi Rashiid ee warqadaasi ku qornaa xilliga kala guurka ah iyo xaaladda ka dhalatay inuu san dalka lahayn xukuumad rasmi ah muddo ka badan 4 maalmood ahna aan la magacaabin ra'iisul wasaare ayaa sii xoojisay in wasiirada xilka sii haya ay ku dhaqaaqaan magacaabid iyo abuud maroorsi dhanka kale xildhibaan Cabdi Rashiid Xidig oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya kana mid ah wafdiga Axmed Madobe ayaa si kulul ugu jawaabay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dhawaan ku baaqay in xabsiga la dhigo madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Madobe oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho Xidig oo wareysi siiyay mid ka mid ah TV-yada Soomaalida ayaa sheegay in eedeymaha uu jeediyay Jeesow ay yihiin kuwo laga badbaadiyay isla markaana uu ka muuqday naceyb gooni ah ma dhahayo beelaha tabanaya waa waxba kama jiraan cabashadooda haddana in qolo gaar ah la yiraahdo uma qalanta in meeshaasi joogto waa naceyb gooni ah ayuu yiri Xidig sidoo kale waxa uu intaas ku daray in umada Soomaaliyeed ee meel ka dhac ku tahay in meel publica uu ka hadlay Jeesow isagoo ku eedeeyay inuu hore u taageeray wax aan diinta Islaamka ku habooneen taasoo ah in dadka isku jinsiga ah ay isguursan karaan Jeesow dariiqada inay isaga darsamaan ma ahan taariikhda Jeesow waxay ahayd inuu isaga dhuntay saaxadda iyo meelaha bulshada isugu timaado in uu meel publica ka hadlo meel ka dhac ay ku tahay umada Soomaaliyeed iyo guud ahaan Islaamka oo dhan inagoo og inuu shakhsiyan taageeray wax aan diinta Islaamka ku habooneen oo ah in dadka isku jinsiga ah ay xitaa isguursan karaan ayuu sii raaciyay hadalkiisa Cabdi Rashiid Xidig hadalka xildhibaan xidig oo ka mid ah xubnaha mucaaradka Jubaland balse la heshiiyay Axmed Madobe ayaa ku soo aadaya iyadoo dhawaan weerar afka ah xildhibaan Jeesow uu ku qaaday madaxweynaha Jubaland oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho wuxuuna ka dalbaday madaxweyne Farmaajo inuu xabsiga dhigo dhanka kale wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa shalay shaacisay natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare ee dowladda federaalka ay ka qaaday ardayda Soomaaliyeed ee ku nool bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ee sanadkan qalinjibisay walaac iyo hadal heen badan ayaa ka dhalatay natiijadaasi kadib markii 10 arday ee gashay kaalmaha ugu horeeyay laga waayay hal arday oo ka soo jeeda gobolka Banaadir sidoo kale ardayda ugu badan ee dhacday ayaa ka soo jeeda gobolka Banaadir waxaana xusid mudan in ardayda ugu badan imtixaanaadka ay ku galeen gobolka Banaadir madaxweynihii hore ee galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah aqoonyahannada ka farciliyay natiijada ee shaacisay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in si la mid ah dadka kale ugu dhaadhici weysay natiijadaasi isagoo xusay in ku dhawaad 25 sano uu ka soo shaqeynayay arrimaha waxbarashada Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa qoraal u soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook waxa uu ku sheegay inay u sameen yihiin dhammaan gobolada Soomaaliya isla markaana uu jecel yahay in arday kasta uu xaqiisa helo balse waxa uu sheegay in mugdi badan uu uga muuqday natiijadan Cabdikariin oo si kala dhigdhigaysada ay wax u muuqdaan ayaa qoraalkiisa ku soo bandhigay laba qodob oo kala ah kow sida ka muuqata jaanatuska natiijooyinka imtixaanaadka waxa guud ahaan u fariisatay 32,727 arday waxaana dhacay amaba ka hor imtixaanka 8,510 arday taasoo ka dhigan 25.35 celcelis ahaan tani waa arrin argagax leh muujinaysa fashilka muuqda ee ku yimid nidaamka waxbarasho ee dalka marka indhaha aqooneed lagu eego labo dhanka kale jaanatuska waxa weyna tusaya in ardayda gobolka Banaadir ka dhacday ay yihiin 7,873 arday taasoo ka dhigan in 900,000 ardayda dhacday ay ahaayeen arday hal gobol imtixaanaadka ku gashay waana arrin kale oo iga yaabisay dad badanna shaki ku abuurtay intaasi iyo in ka badan oo la wada fahmi kara in aan iimaankal ahayn ayaa natiijada ka muuqatay waxaana rajaynayaa inay ila qabaan in dheergarad badan oo muddo dheer waxbarashada ka soo shaqeeyay ayuu ku yiri qoraalkiisa ugu dambeyntii Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka in aan la fududeysanin mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo walaaca waalidiinta haysta si gaar ah waxaan u soo jeedinayaa in guddi heer qaran loo saaro arrintan oo xaqiijin ku sameeyo hufnaanta habkii loo qaaday imtixaanaadka iyo habka loo saxay intaba dhanka kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa weli kulamo siyaasadeed ka wada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Dani ayaa saacadii u dambeeyay hoyga uu ka degan yahay caasimadda ku qaabilay xildhibaano wasiir ka tirsan dowladda federaalka iyo weliba marti sharaf kale sidoo kale waxaa ka mid ah xubnaha uu la kulmay Cabdi Rashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Mowlid Xuseen Guhaad
رئيس الوزراء كحيان كي هراء حلوان عبد الوهاب وقاس حسين وزير الدولة بوستد عبد الله بيلا نور انت بدن وحا اي كل مدى هايان كوو اسحق وريسي او كو ادن حالات السياسة ديد اي دالكا غار احان شركو دحي الدولة دحي اي مامولة دالكا سعيد عبد الله داني اي سيدو كال هراء ولكو المسياسيين عانا او حلال كال دوان كسو قبت دالكا سيد شريف حسن شيخ ادن علي محمد قيدي اي مسؤولين كالي عرمهانا يوكو سو ادايا ايضو ولي اوسان فورمين شركة ودا تشيغا مغالا دا مقدشو ولا فيلايا انكو آن مديسان لوغ غارة دورشو انكا سو سعودة إلا وكوني لباطن لوكون كوي لباطن كا دانكا كالا مدح بينا جبلان أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي ايا غارة حرونتا أقل كسرع بارلمانكا فدرالكا سوماليا وحانا سودة بي قدوميا أقل كسرع عبد حانش عبد الله وحا اونا قدبت وجيدي قدق جوكتا دا أهي أقل كسرع بارلمانكا سوماليا أحمد مدوبي ايا غولا أقل كسرع وحا ايويدين سؤالة لحريرا تبشد اي قبت جبلان وجيدة دا سعودة الكيسة مقالة دا عاصمة دا أهي مقدشو يوضا هدلا دا ايكولي جران دولد دا فدرالكا سوماليا أحمد ندوب أول ويدي سببتو إمام واي مغالا دا مقدشي عاصمة دا صوماليا يا شيغي إنو كعب سانا يا إن دولد دا صوماليا إي مامل كالكاد استدقانا دا مامل كجوبالان إي كونفورت صوماليا مدحويناها مامل كجوبالان يا شيغي إن مامل كي ساحقو أولها إن إي قبصدان دور شمد أحبانان بلسي دولد دا إي دي دي تاسو كنت إن إي دعان دقالة سياسة ديد أو دحمر جوبالان يا دولد دا فدرالكا تاسو قدام بنتي جوبالان قعان تيدا كسارتي قبل كجدو مقالة دا مقدشي وحا يقدم بيسي دور شدي كهر إن تاسي وحان كجرن الدفاع وحان لها عيدي كو إماتي إسكي عيلي أو إسكي جيجي maanta waa garan kartaan sanad kadib ayaan imid magaalada Muqdisho ayuu yiri Axmed Madobe. Axmed Madobe ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqiisa ugu horeeyay iyo markii magaalada Muqdisho uu yimid talaadadii la soo dhaafay. Inkastoo dhaqdhaqaaqiisa xadidnaa oo hoygiisa iyo madaxweynaha uu ka waday kulamada, haddana lama mid ahayn madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo markii uu yimid Muqdisho ka bilaabay dhaqdhaqaaqii siyaasadeed iyo kulamo uu ka waday meelo ka baxsan madaxweynaha Filaa Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa muddo sanad ah si toos ah u maamulaysa gobolka Gedo. halkaas oo ay geysay ciidamo iyo hufar badan waxaana maamuladii degmooyinka gobolka Gedo u magacaawday gudoomiyaal gaar ah oo ka madax banaan maamulka Axmed Madobe taasoo xiisada siyaasadeed iyo midda amniga ee ka jirta gobolka Gedo gelisay wajiga cusub labadii asbuuc ee la soo dhaafay waxaa olole ballaaran ka waday magaalada Muqdisho saddex nin oo kasoo kala jeeda beelaha Shiiqaal iyo Reer oo Xasan kuwaas oo ay ka go'antaa inay soo magacaabaan ra'iisul wasaaraha cusub ee lagu wado inuu beddelo Xasan Cali Qeyre Cabdirashiid Maxamed Axmed Shiiqaal oo ah wasiirka batroolka Bahad Yasin oo haysta hay'adana wasugida iyo gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibrahim Muude saddexdaas shakhsi ayaa waxay in muddo raadis ugu jireen inay soo helaan ra'iisul wasaaro adeega danahooda gaarka saddexdan nin ayaa isku raacay inay helaan qof uu noqon karo midka kaliya ee oofin kara qorshahooda gaarka ah isagoo huwan magaca Beeshe Habiye Cabdirashiid Shiiqaalo oo in muddo soo ahaa wasiirka batroolka ayaa ay ka go'antaa inuu dib ugu soo noqdo wasaaradda batroolka isagoo rumaysan in xiligani ay tahay xiligii uu guran lahaa mirihii isagii Xasan Cali Qeyre hore ugu soo tabaceen waxa uuna kulamo kala duwan oo gaar ah la qaatay musharaxa wayo arkaan in uu fulin karo danihiisa gaarka gaar ahaan dhaqaalaha la filay in laga soo aruuriyo bixinta ruqsadda baarista shidaalka sidoo kale Cabdiweli Sheekh Ibrahim Muude iyo Fahad Yasiin ayaa iyagana dhankooda doonaya in ay helaan ra'iisul wasaare aan aqoon siyaasadeed iyo mid shaqo aqoonin isla markaana iyaga ka amar qaato aan marnaba ku xirneyn beesha uu ka dhashay gaar ahaan marka la gaarayo go'aanada muhiimka ah ee aayaha umada Soomaaliyeed Fahad Yasiin ayaa waligiisa waxa uu ku fikirayay inuu soo magacowdo ra'iisul wasaare uu ku shaqeysto sidii Xasan Cali Qeyre danka kale waxa uu aad uga soo horjeedaa in uu fursad u siiyo farmaajo iyo beesha uu ka dhashay inay magacaawdaan ra'iisul wasaare iyaga saameyn ku leeyihiin amaba talada uu ka qaato intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyay ee ilaa haatan ina soo gaaray wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakada Sirta Media Sirta Media.